magaalada Kismaayo waxaa lagu soo gabagabeeyay shirkii uu socday wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamul goboleedada dalka ka dhisan iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda federaaliga ee Soomaaliya. Shirka uu soconayay muddo 2 maalmood ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyada. Inta la akhriyay warmurtiyada ka hor waxaa warbaahinta la hadashay Khadiija Maxamed Diiri, wasiirada dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda federaaliga ee Soomaaliya. 17kii bisha ayaan halkan isku nimid caasimadda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubaland, waxaana noogu qabsoomay kulan shirweyne looga arrinsanayay qabanqaabada qaabka ay noqonayso qabashada tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ay joogeen dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta kulankan waxaa goobjoog ka ahaa oo safarka qayb ka ahaa xildhibaanada golaha shacabka qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee maamulka Jubaland ayaa waxa uu akhriyay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii ay soo gabagabeeyeen wasiirada dhalinyarada ciyaaraha ee maamul goboleedada iyo waliba wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee dawladda federaaliga ee Soomaaliya. Kow, waxaa la go'aamiyay in 19 November ilaa iyo 1 December ay noqoto keenista iyo dejinta ciyaartooyda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale la isla qaatay 2 ilaa 5 December inay kooxaha tababar ku qaataan garoonka kubadda cagta Wama Kismaayo. Marka la isku soo wada duwana, waxaa lagu wadaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose in lagu qabto ciyaarihii gobollada ee guud ahaan dalka. Cabdiqadir Imaan Dhaqane, Hong Kong TV, magaalada Kismaayo.